kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ku soo dhowaada wardheer miidiya. Barnaamijkeenan koobanna waxaan ku soo qaadan doonaa lix jeneraal oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'an u geystay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo markii dambe halka ay ku dambeeyeen. Lixdaasi jeneraal mid waliba wuxuu u dhintay silic ama wuxuu ku nool yahay nolol cidhiidhiya waqti xaadirkan aan joogno. Haddaba dhiigga Soomaalidu ma sunba. Waxaa jirta oorah laga soo xigtay Ibnu Casaakir, taasi oo tidhaahda dhiigga culimmadu waa sun. Waxaa looga jeedaa qofkii culimmo dhibaateeya inuu dhibaato iyo saxariir ku dhimaysan doono noloshiisa ama uu si xun u dhiman doono. Ma aqaana sax ahaanshiyaha kelmaddaasi, laakiin waxaan hadda dul istaagi doonaa lix jeneraal oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'an u geystay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Midka ugu horeeya ee aan barnaamijkeennan ku soo qaadan doono waxa uu noqonayaa jeneraal Tasfaye Gabrakindin. Haddaba kumuu ahaa jeneraal Tasfaye? Jeneraal Tasfaye Gabrakindin waxa uu ahaa taliyihii ciidamada aagga bari ee Itoobiya dagaalkii 77. Waxa uu fadhiisimo waaweyn ka samaystay magaalooyinka Goday, Harar, Wardheer iyo Jigjiga. Ugu dambeyntiina waxa uu ahaa ninkii baroosinka aastay buurtii Kaaramardha ee markii dambena laga saaray. Dagaalkii kadib waxaa lagu abaalmariyey wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya. Markii uu Mingista baxayna waxa uu ahaa ninkii uu madaxweynenimada u sii dhiibay ee 7 maalmood ahaa madaxweynaha Itoobiya. Jeneraal Tasfaye waxaa lagu xasuustaa xasuuqii iyo barakicintii shucuubtii Soomaalida iyo Oromada bari ee dagaalkii 77. Aad buuna u xasuuqay shacabkaasi. Maqaal ay qortay jariiradda The Guardian ee ka soo baxday Ingiriiska 20 May 1980 waxay ku sheegtay dadka xoogga lagaga barakiciyey bariga Itoobiya iyo Soomaali galbeed ama dhulka Ogaden ee uu barakiciyey jeneraal Gabrakindin inay ka badnaayeen 1,400,000 oo qof oo la eka tirada dadweynaha Eritrea ee xilligaasi, maantana uu dhigmi lahaa 5 milyan ilaa 6 milyan. Dadkaasi inta u dhaxaysay Awdan, Hargeysa, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Sare ee Gedo iyo xuduudda Bakool ayay qaxooti ku ahaayeen muddo dheer. Dhiigga Soomaalidu ma raagee halkee ayuu ku dambeeyey jeneraal Tasfaye Gabrakindin? Markii ciidamada EBRDF-tu ay soo galeen magaalada Addis Ababa 20 May 1991, madaxweynihii kusimaha ahaa 7 bari jeneraal Tasfaye Gabrakindin waxa uu orod ku galay safaaradda Talyaaniga. Haddaba 13 sannadood kadib, jeneraal Tasfaye oo nacay badani ugu jiray Soomaalida iyo Eritreanka ayaa ciilkii iyo cuqdadii xajisan waayay, kadibna kala duldhacay saaxiibkiisii Burhaanu Baya oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Mingiste oo isaguna safaaradda magangelya ku joogay. Jeneraal Tasfaye waxa uu ku eedeynayay Burhaane Baye inuu ahaa mid markasta cadowga la jira, maadaama uu horseeda ka ahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Mooska ka dhacay 1977, iyo sidoo kale maxaabiis isweydaarsigii 1989 ee labada dal dhex martay. Sidoo kalena wuxuu xaaskiisa ay ahayd Eritrean dhowr jeerra uu wadahadal la furay EBLF Burhaanu oo aad uga xanaaqay colaadda ninkaasi ayaa madaxa nabar kaga dhuftay jeneraal Gabrakindin safaaradda dhexdeeda. Jeneraalkii Soomaalida dhibay ee Tasfaye Gabrakindin 8 August 2004 ayuu silic iyo saxariir iyo dhiigbaxba ugu dhintay nabarkaasi madaxa kaga dhacay, isagoo maxbuus iyo dembiilaba ah. Dhiigga Soomaalidu biyo ma aha. Guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennan oo qaybteedii ugu horreysay aan ku soo qaadanay jeneraal Tasfaye Gabrakindin, taliyihii nacaybka Soomaalinimadu uu buuxiyey, dhibaatada badanna u geystay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkani oo aan uga golleenahay inaan xasuusino ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda dhabta ah iyo cidda ay tahay, ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa 5 jeneraal oo kale oo aanu kolba mid soo qaadan doono qisadiisa oo kooban iyo halka uu ku dambeeyey gebagabadii.
Soomaalidu ilaa shiiya dhawaha lagu xantay aynu xasuusanna taariikhdeena tusaale kooban aanu soo qaato Israa'il 1948 dad dhibaato u geystay ilaa iyo haatan ayay baadi goobta hadoogo dadkaasi way badhinteen gudahaan bayntaasi ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena kooban ku mahadsan idin la socodkiina dhiirigelintu waa dhankiina salaamu